maanta halkan waxaynu isugu nimid runtii guddi ahaan in aanu ka warbixino masaajkii kuweydiga oo aanu duminay labadii bishii maarij aanu shaqadana bilownay dhismaha, taas oo masaajkan aynu ognay qiimaha uu lahaa iyo xilligii la bilaabay 1978-kii baa dhismihii hore 1979-kii ayaa masaajkan la bilaabay. Waa 1979-kii ayaa masaajkan la bilaabay. Runtii waxaa la dhameeyay 1980-kii. Marka waxaanu garan karnaa muddada intaas jiray iyo capacity-gu lahaa runtii kolley. Markii ay kolley masaajkan maxuu ahaa dhibaato la soo dirayso xaggii dushii naga yidhi roorimeeyay, waanu duminay, dib baanu bilownay. Khayr Allah siiyee, waxaanu sameynay guddi, baanu sameynay guddi maanta inuu hortaagan wasiirka diinta uu qaaftu ka yahay guddoomiyaha isaga nahagaya iyo Sheekh Maxamed Aadan oo guddoomiyaha iyo anigoo runtii xogeeyay iyo xubnihii kale boordku dhammaantii way taagan yihiin. Maanta waxaanu isugu nimid kiliibkeennii hore inu sii daynay wuxuu ahaa inaynu masaajka dumino. Kiliibkii labaadna waa inaga maanta taagan masaajkii inuu halkaa liitarkii marayo waa inaga arkaynaa inaanu warbixin idin siino wixii na soo galay masaajidka ee lacaga ee dadweynuhu sadaqada ay ku soo sadaqaysteen inaanu warbixinteedni siino iyo halkaanu marayno iyo wixii noo dhimanba. Taana guddidaa faahfaahin doona iyo guddoomiye ku-xigeenka. Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa injineer Rashiid oo runtii masaajkan gacanta ku haya. Khayr Allah siiyee. Alxamdulilah, maanta waxaan taaganahay masaajkii kuweydiga oo meel fiican noo maraya annagoo ah shirkadda Almis, anagoo ku hadlaya magaca shirkadda Almis iyo shaqaalaheega. Alxamdulilah, sawirka waa ka arkaysaan. Waxaanu iminka maraynaa ruufsaarkii. Ruufkii baanu iminka u diyaar garoonaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha allah wiiga wixii ka dambeeya inaanu ruufkii saaro oo markaa ilaa bil socon doona insha allah, bil wixii ka dambeeyana aanu shubno. Deetana haddana loo sii gudbo inaan dusha kale usii saaro, waa hal dabaq baa saaran insha allah. Waana lagu dari doonaa wixii ka dambeeyana kolba baahidu say noqoto. Meel fiican buu noo marayaa. Shaqada waxaanu bilownay sidaa sheegay xogeyuhu bishii March baanu bilownay. COVID-19 baa naga soo dhexdhacay. Waa dadaalaynay, iminka meel fiican buu noo marayaa. Waxaan rajaynaynaa wixii dambe inaanu waqti kooban insha allah, waqtigii aan markii hore qabsanay inaanu ka soo dhaqsano oo ka qadino ayaan ilaahay ku rajaynaynaa haddii alla yidhaah. Masaajkan dee waqti la dhisay waa ogeydeen. Dadkaa maanta wax sadaqada bixiyey mabay dhalan. Aan sadaqada ka qaadnay ee dhisaya mabay dhalan, markaa mabay jirinba. Waxaanu leeyahay guddidayadani waxaanu isu xil saarnay lacag ururintoo qura maaha, masaajiskoo qura maaha, annakuna waa ku tartayna. Annakuna waa ku tartaynaa intaad dirto waxa noo dheeruun shaqada. Halkaan aynu joognaa waa masaajidii kuweydiga Hargeysa, guddidii oo isku timid guddidii masaajidka oo markaa dhammaystiranba halkan taagan. Ujeedooyinka markaa shirkan maanta aan u qabanayna waxa weeye masaajidku halkuu marayaan laynii sheego maanta, maadaama aynu siiro ka soo bilownay masaajidkan duruufo badan uu soo markaa soo food saareen kadibna la dumiyey. Meesha maanta uu maraya meel wanaagsan u maraya. Maalinta aynu bilownay waxaynu haynay $100,000, maantana waxaynu maraynaa $400 bayn maanta maraynaa. Meel fiican masaajidku noo maray maanta, liitarka waa ka sare u dhaafay dadkii waxa bixiyey. Waxaan ilaahay subxaanahu watacaala uga baryaynaa in ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro, ilaahayna ka aqbalo sadaqada ay bixiyeen. Dadka bixin doonna ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga baryayna ilaahay u fudaydiyo. waxa weeyaan masaajidku waa masaajidkii Masjid Jaamici weynaa ee kuweydiga ahaa. Markaa qofkii wax ku darsanaya inuu wax ku darsado ayaanu doonaynaa, khayr baan la doonaynaa. Qofka wax ku darsanaya lambarada shaashadda ka soo bixi doona waynu ku soo hagaajiyaa. Macnaha waxa wii ku tabarucaya masaajidka ugu darsanayo, waayo wax masaajid la gashado wax la bixiyo waxa ugu khayr badan wixii masaajid la gashado. ilaahayna subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay maa cindakum yanfadu wamaa cinda allaahi baaq. Macnaha waxa agtiina yaalla way dhammaanayaan, laakiin ilaahay subxaanahu watacaala wax agtiisa yaalla baaqaya ahaanayaan ba ilaahay subxaanahu watacaala u leeyahay. marka qof kastu wax ku darsadaa ilaahay waxaan uga baranya ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro, mana ka dayac maayaan wixii uu ku darsado. marka aynu ka qayb qaadano sidii markii hore ay uga qayb qaadanay, inta hadhayna aynu uga qayb qaadanay insha allahu tacaala waxaa lagu qiimeeyay $750,000 $400,000 baanu haynaa iminka lacagtii. inta kalena insha allah waxaan rajaynaya ilaahay subxaanahu watacaala inoo faa'iidin doono ha laga qayb qaato oo lambarada masaajidka shaashadda ka soo bixi doona ha loogu diro. Masaajidka
تاريخ ليس يهلك وحنو مريان وطن أضياش شيئين إن شاء الله تعالى إنه أنت أصلا ما كبير الدرجة إن عربي هو ده ده كلا أنا أفسوالك قرنا يعني أي يقولوا هلك هسيك دار عذار إن الحمد لله والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فهنيئا للمحسنين الذين ساهموا في إعادة بناء هذا المسجد الكويتي في هرجيسة. إخواني فنسأل الله تعالى أن يتقبل صدقاتهم المباركة وقد حصلت وقعت في موقعها المناسب فتقبل الله منهم جميعا آمين. فهذا الفترة الأولى المرحلة الأولى التي هي نحن فيها والأما ما زلنا في نواصل الخير تجاه إعادة المسجد الكويتي فعلينا مضاعفة الجهد حتى يتم لنا هذا الخير وننادي الآن الإخوة والأخوات الذين لم يشاركوا أن يستفيدوا من هذه الفرصة الغالية لأنفسهم ولوالديهم خيرا ونحن أي اللجنة نقدم الشكر والتقدير المحسنين الذين شاركوا في هذا الخير خاصة الشركة التي تبني هذا المسجد والمذيعين والأصحاب الكاميرات والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن شاء الله تعالى وأقول السقالية تضباطك إلهي موجود بانوهين وقتك بسايدك الله بالله إلهي الله لما يستركي سنو ونصو قارسيي إما كان إلهي وحن كبر الله وحن إلهي كبرينا لما يستركي سنو إلهي نقارسيو وطعبك أي جهدك أن كجره إلهي ونو صار ميزانك حسناتك كوي وحبحيي كو صوت دقيقي صدق داس إلهي ذمكي وحن الله إلهي ميزانك حسناتك هاو صارو إلهي وح خير بضلنا هالكو أي كسو صارين هاو قليو وح أنت على هاي إن أن هالك أن كشيغو مساجد كان وضع أركي سان إما كان لدى وانا إسان إنو يهي مساجد كويتية هنكا دادك إذن هرتاقني وقود دي مساجدك مساجد كاني وحا أو حيستا لول آني مساجد دادك لهيسن سيدا درتيد هنكا يقو وحا ويا مساجدك أغو واسع سن أغو قروح دبادن أغو قيمها بادن إن إلهي ونور رمي وانو كردقنا أيان دونينا هرتاقنا يقو واكا مساجد كان لبا فيس أيانو كردق دونا فيس وحا ويا أو قافتيسا iyo barkinadiisa iyo hawlaha u haray ayuu ka dhigayna midna waa dhismihiisa hadda socda dhismihiisu waxa weeye hadda shirkadu waxa ay runtii ku qaadatay $750,000 waxaanu hadda hayna dad badan ba magac ayaga ku soo diray oo magac gudida ku soo diray maanta jawaabti baanu bixinaynaa $416,000 baan soo gaaray waxa dhiman 320,000 in ku dhaw ayaa dhiman face-ka isaga ah waxaan doonaynaa walaalayaal marka baarkinada iyo inta aan soo sheegay guriyaha oo qaafta masajidka loo sameeyay taasna kharash kale u baahanaysa way iimanaysa waa naqaanaayo waxa kale oo haray masajidka qurxintiisi gogoshigiisi alaabadiisina way harsan tahay cabsan mayno waana ajriga waa loo kala dheereeyaa dad baana u dheereeyay dibad iyo gudaba waxa aan leeyahay halkeenu marayna way idinka arkaya shilinkiina halkaas uu galay farxad bay anagana noo tahay markaan idin la hadlay waadna asturteen de intay noo haydana aanu kala dheereyno oo inagu nafteenana aan ku sadaqadeysano waalidkeena aan wax ku tarno de muhaadara ma galeynay maanta lacag baa la doonayaa lacagta aynu isugu nimaadno runtii madaxweynuhu isagoo kormeer ku maray kormeer shaqo ku maray magaalada xaafada wuxuu ku soo tagay masajidka waxaanu arkay dayacad ku taala iyo sidoo biyaha soo deynayo iyo warbixinta ay nasiyeen maxaan ku leeyahay mas'uuliyadda kala duwan ee gudida ee masaajidkana waa gudida xaafadda degan runtii madaxweynuhu wuxuu amar ku bixiyay inaan kormeer ku soo sameeyo soo eego wixii aan la qaban karin aan la qabano masaajidka waxa ay marka gudu yimaayay ay sheegeen in masaajidka duminayaan oo masaajidkii sii ballaadhinayaan shubna ay ka dhigeen shubkana maanta naafic maayo deynu sinaano taataabta ama maxaan ku leeyahay dayactira dayactir uma baahna laakiin waa in laga soo bilaabo halka u hooseysa oo masaajid cusub laga dhigo qof kastoo baxsan karaya waalidkii u baxsan karaya sadaqo naftiisa u baxsan karaya sadaqo ehelkii u baxsan karaya sadaqo isaga laftiisuna ku dadaalaya inuu ka soo qayb qaato intaynagu dhimano wax yar marka loo eego ilaahayna u dhisanaya masaajidkiisa laakiin dad buu ku jannaynaya u janno ku geynaya ajari xasanadu kaga faa'iidaya marka waxaan la xaafadina
إلهي خير إن سيدنا بنبسط وقشين وحيه رب حسيننا وكما سنتين أنت ضمنتك بالراعية.